weli waxaad daawanaysaan warkii oo idin kaga imaanaya TV ga caalamiga ee Royal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddana waxaad ku soo dhawaataan war goor dhowina soo gaaray. Dhalinyarada aqoonyahanka iyo waxgaradka gobolka Tawdheer ee Osaka kulan warbaahineed ku qabtay gudaha iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay joojiyaan dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee Burco ee loo wareejinayo magaalada Hargeysa. Mudane madaxweyne, markii aad gobollada bariga ka tagtay ee aad Hargeysa tagtay aad haleeyo maraysay, waxaa lagu yidhi kusoo dhawow dalkaagii adigoo ka tegay isla gobollada bari. Gobollada bari miyaanay dalka ka mid ahayn, mise waxaa hirgashay aragtidii ahayd in waddankuba uu yahay gobollada bari iyo Hargeysa inta ku xeeran. Dadka ku ololeynaya rabay in dugsigan la raro oo ololeeya Hargeysa laga dhisay fogaanshaha ku tilmaamayay Burco, waxaan leeyahay Burco laascaanoodii cirigaabaynta laga yimaado dhalinyaradu ka yimaadaan baanu camuud tagnaa oon Hargeysa tagnaa. Intaaba waxbarashaanu haybinaa, maxaa diidayga ardayga Hargeysa ka imanaya iyo Kabuurama ka imanaya inay Burco yimaadaan? Dalku miyaanu isku mid ahayn, mise ammaan darraa looga baqaya? Maxay heday maanta waxaa dhalinyaradaa soo kicisay in aanu marxaladii taagan ee gobolka kusoo fooliyo la taama marba dhaqdhaqaaqa jira aan maxay heday aan ka hadalo marxaladaasoo ah iskuulkan aan dhex taagan iskuulkii farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, iskuulkan oo taariikh badan gobolka Togdheer ku leh iyo waddanka Soomaalilandba, munaafacaadkiisina ay Togdheer oo kaliya aanay munaafacaadsana Soomaalilandna dhan ay munaafacaadsatay. Dadkii ka soo baxayna ay yihiin dadka maanta Soomaaliland harsato ama soo jeedinta badan ama saameynta badan ku leh, gaar ahaan reer Togdheer. Maanta doonahay waxaanu ka hadlaynaa ama aan baaqu dirinaa dowladda Soomaaliland, ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay wax kasta oo ay Soomaaliland yimaada boqolkiiba sagaashan waxaanu u tirinaa inay u tagaan caasimada. Annaguna ka dhalinyaro waxaan ka duulaynaa aanu ka hadlayna xumaan kale dhibaato kale iskuma imaanin in aanu Burco helo xaqi ay lahayd, maadaama waxyaaba badan oo Burco ay lahayd oo hore ay saa ku tageen. Imikana waxaanu leenahay hal la helo. Waxaan kalaan la hadlayaa dadka reer Togdheer, qurbajoog iyo qaranjoogba, dhalinyarada aqoonyahanka, madaxda, waxaa jira madax fara badan oo ka soo baxday iskuulkan ku nool waddanka, qaarna ay ku maqan yihiin dabadiisa. Waxaan leenahay inay ugu soo horreeyaan maaha dadkii iskuulkan ka baxay ama ah dadkii u horreeyay ee maxay hayday tacliinta ka qaatay ee maantana ugu adeegaya waddanka, inay iyagii kusoo jeesteen maaha gobolkii ay ka soo baxeen iyo iskuulkii ay ka soo baxeen. Sanaa ay ka keeneen garan mayno. Madaxweynaha Soomaaliland laftiisu wuxuu khudbad uu ka jeedinayay xafiiska madaxtooyada isagoo shir la qaatay qolada EU-da, wuxuu sheegay in priority-ga la siinayo dugsigan. Dee garanmayno warka inamada ma garanaysaa ee xukuumadda ka tirsan, dee ma garanaysaa meel ay ka keeneen. Marka meynka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn waxaa la doonayay in dugsigan laga qabto sida qorshuhu ahaa. Wax isbedelay iyo meesha isbedelku ka yimi annaga weli nooma cadda. Waxay sabab u muuqataa in si deegaamaysan oo ma garanaysaa ee reereysan oo shaarkii dowladda la xidhanayo la doonayay in iskuulka mashruuciisii la duwo, taasina waxay hoos u dhimaysaa wax wada lahaanshihii gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mashruucan hay-adda GIZ ee iskuulka Jarmalka ee Burco, runaantii mashruucaasoo ay kheyradaanta nagu soo gaadhayso in gobolkii laga leexiyey oo loo wada in Hargeysa laga dhiso. Anagu Hargeysa xoodhanmayno waa caasimad, balse waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo ciddii hawsha ku jirta, cid kasta oo doonaysa inay barnaamijka leexisana, waxaanu leenahay ka waantooba. Gobolka Togdheer waxaa ka muuqda baylaha badan baa ka muuqata, iyadoo baylaha badani ka muuqato oo aanu iska aamusnayn baa iskuulkan Jarmalka hawshiisu timi oo u baahan dib u habeyn keliyata. La yidhaahdo iskuul imika beyskiisi la aasaasaya Hargeysa laga dhisaya. Hay-addu noo garatay inaanu ka gobolto ka Togdheer ahaan mashruucaasi annagana gobolka laga fuliyo, waxaanu soo jeedinaynaa inaan dee sidiisii laga duwin. Dugsigan farsamada gacanta ee Burco ayaa waxaa ka soo aflacay shakhsiyaad taariikh fog ku leh Soomaaliland, isla markaana xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland, kuwaasoo qaar ka mid a ay yihiin kuwii ka soo aflaxay waqti xaadirkana ay dadaal cir iyo dhula ugu jiraan sidii dugsigan loogu wareejin lahaa magaalada Hargeysa. Xilligii kambeynka adag ay ku jireen saddexdii xisbi qaran ee Soomaaliland waa kulmiya wadan iyo u cide, waxa uu madaxweyne Biixi goob kasta uu kula kulmo dhalinyarada ugu khudbadeynayay inuu wax badan u qaban doono dhalinyaradii rajaynaysay inay ku shaqeyso farsamada gacantooda. Waxaanse la garanayn waxaa xilligan kusoo aadiyey in gebi ahaanba dhaqaalihii ay dowladaha shisheeye ugu deeqeen waxbarashada farsamada gacanta ee gobolka Togdheer in loo wareejiyo dugsiga Hargeysa. Waxaase su-aali ka taagan tahay ma labada dhalinyaro ee Burco iyo Hargeysa ayaan isku mid ahayn, mise kuwa reer Burco ayaan u qalmin inay helaan farsamo gacmeed? Waa Cabdiqani Cabdullaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.